waqtigii ku meel gaarka ahaa maadaama uu dhammaaday in maanta laga bilaabo labadaa waddo ee la baneeyey inaan qof dambe ku soo noqonayn weeye amarku qofka soo noqdana ee waddada mar labaad ku soo noqdana in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadayo dowladda hoose ee magaalada hargeysa ayaa saaka dadkii biriishka dhexdiisa ku ganacsanayay intii ay dhacday aafadii dabka ee bishii rabadaan ku ganacsanayay ayaa goobtaasi laga raray ilaa iyo dadkii ku ganacsanayay muse jaamaca isla markaasina waxaa loo sameeyey kaadhadh lagu aqoonsanayo inay yihiin dadkii laga raray goobtaasi iyagoo kaadhkaasi haysta ayaa waxa ay tageen goobo loo asteeyey inay degaan oo ka dambaysa hudheel harwanaag ee magaalada hargeysa dadkaasi oo dibdejinti ku socoto waxa weeye mar haddii waqtigii ama jadwalkii dowladda hoose idiin qabatay uu dhammaaday in shaqadooda lagu ixtiraamo in shaqadooda iyoba shaqaalaha hawsha hawlgalka ku jira in lagu ixtiraamo ayaanu dadka u soo jeedinaynaa dhammaan ciidamada biliiska iyo howlwadeennada dowladda hoose dhammaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ixtiraam kale ay dadka ula macaamilayeen dadkana waxaanu u soo jeedinaynaa oo amar laga bixiyey inaan mar dambe bartaa waddo lagu soo noqonaya aanu jirin waddada bulshadaa wada leh waddada waxa weeye waa tii qofka xanuunsanaya la marinayey waa tii bulshada waxa weeye loo kala tallaabayey waqtigii ku meel gaarka ahaa maadaama uu dhammaaday in maanta laga bilaabo labadaa waddo ee la baneeyey inaan qof dambe ku soo noqonayn weeye amarku bulshaweynta ama ganacsatada aad iyo aad annagoo ixtiraam weyn u hayna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinaynaa inaan lagu soo noqonayn waddada qofka soo noqdana ee waddada mar labaad ku soo noqdana in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadayo goobaa loo diyaariyey goobihii loo diyaariyey iyo sistamkii ciddii ay kala xidhiidayeen intiiba waa u diyaar inay dadkii kala xidhiidhaan goobahoodii tagaan goobaha qof walba kaarkii la siiyey iyo meesha goobtii la fadhiisinayey ayaa loo diyaariyey haddii ilaahay yidhaahdo wax ay noo ballana in sidaa lagu ogaado labadaa waddo ee iyaguna koonfur iyo u baxaya waqooyi u baxayana waqtiga iska jabalkaa la siiyey ayaa haddii ilaahay idmo sabtida iyagana aanu rajaynaynaa iyaguna inay sii banneeyaan intaan loo imanba rabilaa axmed diiriye iyo cabdiraxmaan gacayro telefishinka c b a t v magaalada hargeysa